جنرال سلوب أحمد فرن أو أهتليها عيد مدى بوليسكا سوماليا أيا كاقيب غلي مناسبة تببرلو غحيري إيدن كاتلسن بام بيدا كواس أو كهول غلي دونا معملكا غل مذوب. مناسبة أي أغهرين هذا لك جيديين سراكيل كاتلسن عيد مدى بوليسكا كواس او دردارن ادك او جيديي عيدن كبان بايدا اي لو تبابري معمولك قل مذوب مانتا اي باند موسيقالي هيرك اي تاغنتاي و هير بلاران اي وين اي رونهانتي ان مانتا ان ديكرا باند موسيقالي هدي ترتل اي و ادا دولدها كالينتو او جار كينا اما ساحبادا اناي سيدا انت بادنبا يعني متقانا اي دولدها يعني متقانا دريس كينا waxaan aaminsanahay inay kaalin buuxda oo adag ay ka qaadanayaan qaybta salaan sharafka ciidanka booliska madaxdooda iyo saraakiishooda iyo askartooda meeshii soo gaareen maalinkii laga dhigay fadhi iyo maanta inta ku dhaxaysa runtii waa isbeddel horumarineed oo la taaban karo oo muuqda oo dhinac kasta اسمها يو تو بحر وحان ان تلي حصهيا ارنكاس ان ما دي رسوب وبيدا كان كجيرو او ولي انا صدن كسر ان سو صدا شقين كرا وها ادي اد لوول وسنا هديه التغاملياشي علمي وانا تقانا سومااليد انت بدل علمود يا حكتود مسكحدود اي كجيرا وا هو اسكو ديبوا ما حد كيتسن oo qoraal leh oo madaxii laga dhisamaa waxa maskaxda ku jira dhalinyaradii ku soo wanaagsan ciidanka hadda horteena fadhiya waxay ka kooban yihiin 25 xubnood oo ka socda maamul goboleedka Galmudug sida hadda la idin sheegay waxa halkaan ugu baray muddo kooban xirfadaha aad arkaysiin salaanta ay bixinayeen oo muxuu ahay kaliya ay ku soo dhaweynayeen ayagay ahaayeen waxa sameeynaayay bandhigyadoodana waad ka arkayseen inay muxuu ahaay si fiican loo tababaray muddada lagu tababaray iyo waxa la baray wax caadi ma ahayn waxaan soo marnay heer markii loo baado safaarad amba madaxweyne in lagu soo dhaweeyo wadanka jabuuti aan uga yeerano inay salaanta naga bixiyaan maanta waxaan joognaa in qaybta salaan sharafta ay salaan kasta oo astaan u ah dowladaha gaar ahaan kuwa deriska nala ah sida Uganda, Kenya, Djibouti, Eritrea, Tanzania muxuu ahay dhammaan dowladaha deriska nala ah iyo kuwa naga fogba oo Talyaanigu ka mid yahay salaantoodii inay xafidsan yihiin oo maanta madaxweynihii yimaada ay salaan sii karaan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Jeneraal Sulub Axmed Firin oo soo xiray munaasabadda ayaa kaga mahadceliyay taliska ciidanka Baanbeyda dadaalkii ay ku bixiyeen muddadii ay socotay tababarka waxa uuna docda kale fariimo u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qaybta waan mahadcelinaynaa insha Allah aad iyo aad baad mahadsan tihiin oo ugu horreeya taliyahoodu xalaal shaqo fiican oo runtii bogaadin la qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka sii wadi doontaan meesha hadda aad joogtaan, xirfadda aad leedihiin aad ku shaqayn doontaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhiiranaanta iyo kalsoonida aad qabtaan, aad idinku isku qabtaan, aad awoodeen inaad dalkii oo dhan aad wada kaafideen oo gobol walba aad geyseen koox aad idinku tababarteen inaad sii wadaan oo labalaabtaan. Anaguna insha Allah waan garab taaganahay. wax macnaha uma samaynayso ciidanka booliska in madaxda qaranka tagaysa gobol ama dowlad goboleed tagaysa in la dhaho koox baanda muusika ah laga raro Muqdisho ah laga hormariyo. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay meel walba oo ciidanka booliska uu ka howlgalo
أما دولة قولات كستا أو دولة فدرالكا حبينكا أي جوغان كوح آل إذنكو برشين وكاتك سر عيدنكو بلوسكو سومالي وحال مالينا قولة هاس تلسكا سياسة تلسكا قوتكا سكو مردال كيدا إنا إذنكو ليدهين وكوح دانا إلا وانا من خبقوا هذين إنا واد محسنتين waxay loo leenahay dawlad goboleedyo dawladda federaalka xubnaha ciidanka booliisku wuxuu u qaabaysnaa awl inuu ahaa ciidan dawladda dhaxa oo adeega oo ku saleysan laakiin isbeddelka hadda wadanku uu qaatay federaalnimada ayaynu la jaan qaadnay inuu maareeyay siyaasada jaangoynta u baahan ee hadda maareeyay siyaasiyiintu ay ku jiraan waan ka hor dhacnay waxa la dhigi karaa booliseynta cusub iyo new booliska cusub ee federaalka uu ku dhaqmi doono intaadii badnayd way ino hargashay sababtoo ah waxaa ka mid ah hadda kooxdan ugu dambeysa hadda tababarka aan u xidhayno waa iskaashiga dowlad goboleedka iyo taliska dhexe ee ciidanka booliska soomaaliyeed iyo aragtida siyaasadda guud ee maaragtay aan ka duuli doono insha allahu ee federaalnimada inaynu dhaadhicinno booliskeena. Bushra Cali Nadiir, CBA TV. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها